maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmihii la soo dhaafay fadhigeedu ahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa u fariisatay eedo loo haysto 10 dhalinyaro ah. Maxkamadda ayaa dhalinyaradan ku soo eedaysay ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab iyo inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay ceel la helay sanadhoqo bacadweyne iyo deegaano kale. Ugu dambeyntiina isku dayeen inay u gudbaan buuraha Galgalo ee Puntland si uga qayb qaataan dagaal halkaasi ka dhaca. Baaraha kiiskan ayaa dhalinyaradan sheegay inay ku caddahay ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. maxkamaddana horkeeneen cadeymo la xiriira toddobada eedaysane oo halka lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgalo sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo cadeeyeen. Markii aan baaritaan ku soo ogaanayna in ay buuraha Galgalo ay u socdeen toddobada eedaysano, tababarna halka ay ku soo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023. Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo qoryaha AK-47, BKM iyo RPG qoryo loo yaqaan ISM. Xeerarada ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen. Ayaka maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadood inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. waxaan codsanaynaa toddobada eedaysane in lagu xukumo 20 sano mid kastoo ka mid a 20 sano lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiiba ku yihiin fikirkii aad ugu dhaadhacay. haddaa kuwa magaalada lagu daayo magaaladan dhan nabad naqmayso. waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. sidoo kale mudan guddoomiye garsoore ee maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad iyo midka saddexaad, midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay, waa khabiir cadiima, waa nin aan loo dhawaa karin. waxaan codsanaynaa isagana waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad, xeerka la dagaalka argagixisada kuwii inaan looga dhimin oo sidiis loogu xukumo. sidoo kale waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha dhuusamareeboo joogay kafateriyu cabaa istidlaac u fulinay ceel la helo ku soo dagaalamay sinqaad meel yaraada ku soo dagaalamay. waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. sidoo kale bacaadweyn xataa waa ka soo dagaalamay. wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan u dhaawacay. eedaysanahaas waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Cabshir. waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad, xeerka la dagaalanka argagixisada. eedaysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafateeriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay, magaaladaasaa u shidneyd. ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabangabaysay gardacwadeedkani, waxaana ay sheegtay inay go'aanka dib ka soo saari doonto. Waliid Maxamed Xasan Raadi ee telefishinka Dalsan, dhuusamareeb. shirkadda duulimaadka casriga ah ee Dalo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. si aad u hesho adeegan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidka, kana reyso inaad waqti badan ku bixiso inaad hesho tigid diyaaradeed. maantaba isticmaal adeega cusub ee Dalo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan waqti badan uga bixin. marka aad rukumato adeega cusub ee Dalo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis, sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeega Wafi ama EFC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Dalo Airline. haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.